shirkadda raaxiyal khayrad oo kamid ah shirkadaha soo saara agabka qurxinta guriyaha hurdooyinka firshaanta iyo sidoo kale agabka xafiisyada oo saaka si weyn uga dhex muuqatay carwada ganacsiga sagaalad ee Soomaaliland agab cusub oo casri ah iyo sidoo kale qiimo dhimis ballaaran waxaana ka warbixiyay Saciid Jaamac Khaliil iyo Jaamac Oglo kamid ah mas'uuliyiinta shirkadda halkan waxaan ku haynaa alaabti fiktoriga raaxo alkhayraad raaxo fiktori iyo alkhayraad fiktori waxaan ku haynaa alaab aad iyo aad u tayo leh macaamiisheedu 20 sanadood in ka badan baan alaabti ka iibinaynaa alaabteeda way yaqaanaan runtii waxaan u sheegaynaa inaan qiimo dhimis ku sameynayno saaka marka waxaan leenahay soo dhawaada aad iyo aad baa salaamantiin soo dhawaada waan soo dhaweynayaa Star TV marka hore marxigtada waxaan ku soo dhaweynaynaa carwada sagaalad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland carwada ganacsiyada oo maanta oo bishu ay tahay 20-kii bishii 2020 ka furantay magaalada Burco aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa halkana waxaan ku haynaa warshadihii buushka ee raaxan khayraad Form Victories oo kamid ah warshadaha wadanka ee wax ka soo saara fushaanta buushka waxaan ku haynaa adeegyo cusub fushaantii aan ugu taqaaneen iyo fadhiyadii iyo fushaantii dibiga ahaa oo dhiseyna cusub ayaan idin haynaa macaamiisha waxaan ka siin doonaa qiimo jaban oo aad u macquula waanan soo dhaweynaa macaamiishada aan jecelahay dhammaantoodba ee Jamhuuriyadda Soomaaliland dafeeda kala duwan ku nool waxaan ku haynaa alaabooyin cusub oo aan ugu talagalay inaan ku soo dhaweyno macaamiisha oo noogu diyaar halkan ku arkaysaan dhammaantoodba nooca doontaan fushaantii oo nafara iyo iyagoo laba nafara mid walba fadhiyadii oo buush iyo dibi mid walba leh ayaanu idin haynaa soo dhawaada Cabdiqani Baafa Telefishinka Star TV magaalada Burco